iskuulka waxaa la aasaasay sanadkii 2009-kii, waxaana aasaasay saddex qof bay ahaayeen runtii markii ugu horeysay, nin Maraykana iyo laba qof oo Soomaaliya. Labada qof ee Soomaalida ahaa nin Axmed Xuseen Ciise baa looran jiray, nina oday kalena Bilaal looran jiray, oday aad u daaweyn buu ahaa. Marka isagu meeshuun buu waday markii dambe, maadaama dadiisa iyo tamartiisu ay isaga aad u sii daciifaysay uu ka baxay. Waxay isugu soo haray ninkii Maraykanka ahaa oo Jonathan la yidhaahdo, meelaha ka maqmaqasheen baa laga yaabaa, iyo nin Axmed Xuseen Ciise la yidhaahdo oo isaguna Abaarsa Tech University, mid jaamacad la yidhaahdo imika Hargeysa ku leh. Assalaamu alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga waad salaamay salaam kadib. Haddii aad tahay qof cusub soo dhawaa subscribe si aad sidoo kale muuqaalka noola garay, si umadan u gaar cid kasta xaq u sanaya muuqaalka, inoo like ta saaro si muuqaalka umadan u gaar. Okay. Sidaad muuqaalka sare ku soo aragteen ba, baraha bulshada waxaa haysto maanta wiil Soomaaliyeed oo afka furta isagoo leh intaan ka badan wax maqarin karo, waxaan soo bandhigayaa dugsiga Abaarsa wixaan ku arkay. Wiilkan ugu horeen ba waxa uu ka mid ahaa ardaydii dhiga jirta dugsiga Abaarsa ee muranka dhaliyay, isla markaasina loo xiray Cabdi Maalik Muuse Cabdun, taa oo sababta xataa in Cabdi Maalik dugsigaas dartiis oo muddo dheer u xirnaa, ilaa iyo xataa xurriyadiisa ma helin, inkastoo la xurriyadiisa loo celiyay laakiin ilaa xataa xurriyadiisa ma helin. Marka wiilka wuxuu leeyahay Cabdi Maalik waxaa lagu haystaa waa sax u leh, waa sax, anaa gaalnimo ka badbaaday, Abaarsa oo isugu gaaleeya, wuxuu leeyahay casharada gaalada lagu bixiyaa, wuxuu leeyahay indheeg waxaa ku arkay waxyaabo la yaab leh. Sidoo kale wuxuu leeyahay alxamdulillah hadii waalidkay iga saareen, yacni wuxuu leeyahay waa la iga gaari maahan, dugsiga Abaarsa dhib baa iga soo gaari lahaa. Haddaba markii ardaydii hadeesaan ay u hadlayaan oo ay sida tan dhan ardaydii wax walba u cadeynayaan, miyaa la dhihi karin Abaarsa waxa laga sheegayo waa wax saxa? Dabcan annaga banaan jooga kanana waxaa nooga aqoon badan dadkii iskuulka ardayda ka ahaa. Maanta ani dugsi hoose, dugsi dhexe aan soo dhameeyay, dugsi sare way jiraan magacyo leh. Haddii la dhaho wanaagood xumaantooda sheeg, xumaantooda wanaagood waa sheegi karaa, xumaanna kuma arkin ba. Haddii aan ku arko xumaan waa sheegi karaa. Markii wiilkii aan xulay dugsi Abaarsa dhigan jiray, ardaydii buu ka mid ahaa edikaarkii buu haystaa, cadeyn walba Soomaaliga wuxuu leeyahay casharo la yaab leh oo gaalnimo la sii jiray. Markii hadal badan buu wuxuu waxaan ka dhaxbaxayaa wiilkan isaga ah muuqaalkiisa dhameystiran, bal ila daawada bilow ilaa iyo dhammaad. Daawasho wanaagsan. Waxaan dhigtaa jaamacadahan Madiina Tacliimiya, jaamacadda Georgetown. Waxaan ka yimid iskuul waayo dhaweytoole miidiya aad ugu jiray Abaarsa la yidhaah. Marka waxaan aadan baa iga codsaday bal xoogay inaan bal jaaliyadda aan wixii dee aan anigu maadaama aan ka yimid iskuulkii bal wixii aan aniguna ka oran kari lahaa aan ka yidhaahdo. Marka anigoo yara degdegayo 10 miraad igu yar yahay, waxaan doonayaa marka hore inaan ka arar yar ka horeysiiyo. Waa midda koowaad ee horta Abaarsa imay soo diran aniga oo calashan iskuulkii kama hadlayo. Marka waxaan ka hadlayo uma qaadan kartid sidii wax iskuulku yiri. Waxaan ahay qof isagu shaqsigiisa iyo wixii uu ka hadlaya. Marka taasi waa mid haddii aad adigu xaqiiqa intaa ka badan doonayso, waxa qurux badan da inaad wixii wax intaa ka badan adigu aad marka aad baadho. Marka waxaan doonayaa bal iskuulka inaan in yaro dulmaro oon si yar degdeg ah u dulmaro bal cid ala iyo waxyaabaha lagu dhigayo waxa iyo deedna waxyaabahan laga sheegay iyo waxyaabaha ka jira iyo iskuulku ku dalolooyinka uu leeyahay iyo waxyaabaha uu ku wanaagsan yahayba intaa inaan si yara degdeg u yar dulmaro. Iskuulka waxaa la aasaasay sanadkii 2009-kii, waxaana aasaasay saddex qof bay ahaayeen runtii markii ugu horeysay, nin Maraykana iyo laba qof oo Soomaaliya. Labada qof ee Soomaalida ahaa nin Axmed Xuseen Ciise baa looran jiray, nina oday kalena Bilaal looran jiray, oday aad u daaweyn buu ahaa. Marka isagu meeshuun buu waday markii dambe, maadaama dadiisa iyo tamartiisu ay isaga aad u sii daciifaysay uu ka baxay. Waxay isugu soo haray ninkii Maraykanka ahaa oo Jonathan la yidhaahdo, meelaha ka maqmaqasheen baa laga yaabaa, iyo nin Axmed Xuseen Ciise la yidhaahdo oo isaguna Abaarsa Tech University, mid jaamacad la yidhaahdo imika Hargeysa ku leh. 2009-kii waqti aan saa u sii dheerayn ba isqabsi ba iskuulka soo dhex galay. Marka iskuulka boarding ee Abaarsa inta badan magaciisa maqashaan waxaa looga haray ninkii Maraykanka ahaa, jaamacaddiina waxaa yeeshay Axmed Xuseen Ciise ku haray oo ilaa hadda Hargeysa ka jirta.
een iskuulka markaa ninka Mareykanka aba maamula ilaa hadana gacanta ku haya macallimiinta wax ku haysa waxa weeyaan badankoodu waa macallimiin Mareykan ama Canadian adoo Europeana een ama Soomaali way ku jirtaa laakiin inta badan Soomaaliga inta badan ku jirtaa waxa weeyaan Soomaali xaqayaduna inta badan naga timid een manhajka lagu dhiga waxa weeyaan manhaj Mareykanku ayagu wataan een waxa ku jira oo iyaduna mar dambe la soo galiyo waan ka hadli doonaaye een wixii ay uga baahnaayeen inay ka soo qaataan manhajka een Soomaaliland ama ay qaybta ay ku yaalaan oo ay ka soo qaateen carabiga iyo tarbiyada iyo Soomaaligi adigu inta dibaan ugu noqon doona een iskuulku markaa wuxuu waa boarding een hablayay inamaba dhigtaan habluna waa la seexdaa qaybay seexdaan een inamaduna qaybtooda ay seexdaan een waxaan markaa doonayaa inaan yar yar dul taago bal iskuulka xaaladda ka jirtay iyo san noloshoodu tahay iyo halkan balay dhibaatooyinka inta badan ka jirto iskuulka sida aan sheegay ban nin Mareykan ah leh oo isagu gacanta ku haya oo macallimiintooduna waxay u badan tahay macallimiin Mareykan ah waxa markaa si jirta arrimo inta badan dadku aad isula dhexmaro oo la yiraahdo iskuulkan dhaqan xumaa lagu dhigaayo kristan baa lagu dhigaayo horta dadka waxaan u cadeyn lahaayo jirta qof hadii uu doonayo inuu ama diintaada ku soo duulo ama dhaqankaaga ku soo duulo intuu soo cararo de cadan wuxuu sheegi maayo kooramaayo waa yaa diintanka bedelaya wax banaan la iskaga bedelaa ma jirto adduunyada laakiin waxa jira waxyaabo la soo dhexmaro oo imanka social media ka mid tahay dhaqaalo kale ka mid yahay waxbarashadu ay ugu weyn tahay waa meelaha ugu badan inta badan la isu soo maro qofka hadii la doono dhaqankiisa iyo waxyaabaha lagu bedelo laakiin waxa weeyaan wax inta meel la soo baxalaya ama calaamad kristaan laga dhex taagaya ma jirto waxyaaba inta badan suuqaad ugu jira waxa ka mid ah in la yiraahdo waxba diinba caadi loogu dhiga runtii macallimarkaan iskuulka dhex joognay inta badan waxa iskuulka mamnuuc ka ah inaad macallinkaaga weydiiso diintiisa iyo waxyaaba ay kaas kala sheekeyso macallinkuna saasoo kala wardaldiisa ka wareysto laakiin ta jirteen doonay inaan ka hadlaa waxa weeyaan iskuulka waxaad moodaa inay gadoolooyin badani ka jiraan xagga waalidka oo iyagu ahayd inay qaataan roolkii ahayd inay ardayda dhaqankooda iyo diintooda ay ka war hayaan waayo iskuulka imika waxaa lagu soo kordhiyay in arday yar yar oo seven ah la keeno arday yar yar oo seven ah markaad boarding geynayso ood ka maqnaanaysa saddex bilood uu ka maqnaanayo waxa weeyaan inaad gacantaadu markii hore ku jirayay dee aad gacan ku aamina aaday ku sii dayso marka waxa weeyaan waalidku intuu meesha yimaado uu ilmihiisii qof salaadii u kicinaya tarbiyadiisii ka eegaya waxyaabahaas oo dhan waayo qofku de markuu 7 jir ilaa 12 jir yahay waa xilliga la dhisaayo marka ay xilliga ay ahayd inay waalidku roolka qaataan dayaca ugu weynina halku ka imanaya waa halka waalidka tusaale kale aan ku daro xagga waxa la yiraahdaa dhaqanka kale iyo iskuulka aad loogu ma dhigo waa waxba ka jira sababta ay ugu jirtaana waxa weeyaan anigu 5 sanadood horta iskuulka jooga 4 sanadna waxba ka dhiganayay sanadna waxbaan eegan la dhigayay oo macallimiinta la shaqeynayo markaas taas fursad waxay siisay inaan meesha si dhex galo inta macallimiinta la shaqeeyo sanadkii ugu dambeeyay marba macallinkii tarbiyada dhigayay naga tagay waalidkii baa la hadlay lagu yiri waalidow waxa loo baahan yahay macallinkii tarbiyada iyo carabiga keena 5 bilood bay la maqnaayaa de marka ningaali uu kooranayo macallinkii tarbiyada ama carabiga keena 5 bilood la maqnaanayso maadi ma waxaad saaraysaa ninkii gaalka mise waalidkii anuu waalidkan saaraa maadaama iyagu deeyihiin wax dadkii ahayd inay diinka iyo dhaqankooda iyo xamba ka warhayn lahaa ay yihiin marka waxa weeyaan arrin ka timid maaha dadkan inta badan ayaa da saaran ay ilaahdaan waa lagu soo duulay laakiin waxa weeyaan duulimaadku wuxuu ka socdaa anigu u turjunta waalidkii oo aan qaadanahayn buuxinahayn meeshii looga baahnaayoon inta markaan ka imaado iskuulku runtii waxyaabo Soomaalidu waxay tiraahdaan nimco walba nusqaan leh waxyaabo badan oo waddanka runtii jirin buu iskuulku ku soo kordhiyay oo fursad badan arday u siisay inay waxbarasho qiimo leh helaan waxyaabaha iskuulku inta badan aanu ku baranay intii aanu joognay oo kale waxa ka mid ahaa horta runtii markii aanigu waxaan iskuulka ku biiray oo kale waxaan ku biiray markii aan ka baxay class-ka 8-aad sagaalad baan markaa galiyay dugsiga sare kolba saad u taqaano iskuuladeena qofkii soo mara oo soo wada marteen baan u maleynayaa waa taqaanaan qishka iyo waxyaabaha aynkaasi waa wax iska caadiya runtii waxaana weeyaan dee aniga ila tahay bulshada waxa weeyaan ardayga markuu meelaha ku jira hadii aanad si wanaagsan dee waxyaabihii diintiisa iyo dhaqankiisaba khalas ku ahaa aanad ka reebin waxa weeyaan ha dhowtoole waxa ha dhowtoole xaggii sare soo maray qof haddu doono qish soo socday
iskuulada waxyaabaha aanu aadka ugu baranay ee aan aadna looga dagaalami jiray waxa ka mid ah qishashka waxyaabahan inaad qishku siduu u bahalaysan yahay aad u fahanto laakiin runtu iyadana waxa weeyaan dhanka kale hadaad ka soo eegto waxa weeyaan ninkaali marka uu kuu sheegayo inuu qishkii xun yahay oo kale uuna laakiin kuu carabaadahayn inuu ku xun yahay diintaada ku sheegta ama dhaqankaagaaba reebay waxa weeyaan ilmihii yaraa toddoba jirka laga yaabaa inuu u qaato inuu waxaan diintiisi iyo dhaqankiisi ayna reyinka qofka sheegayaaba in halkaa adu muhiimaddu waxay tahay qofka sheegaya ayay muhiimaddu tahay waxaa jirtay iskuulku wuxuu waxbarasho dabadeed u diraarday aada u fara badan ilaa hadda intaan ka warhayo arday gaadhaysa dhowr iyo 80 arday ayaa badankoodu Maraykan joogaan maanta ugu dambeysay arday baa jiray jaamacadaha ka mid ah jaamacadaha ugu qaalisan Maraykanka Hartford iyo Columbiaba soo wada aqbaleen waxa weeyaan waa nimcooyin badan oo dee qof jaamacadda ugu ka mid ah jaamacadda adduunyada ugu wanaagsan wax ka soo baranaya tegaya waa nimco aad u wanaagsan laakiin waxa weeyaan nimco u baahan in la ilaaliyo oo qofka lagu ilaaliyo diintiisa iyo dhaqankiisa tusaalen doonaya inaan ka yaro bixiyo waxaan indho toola qisaan akhrinayay markii dagaalkii koowaad ee dunida laga baxay Japan doonaysay inay industrialization kiyo xana yiraahdaan ay doonaysay ay Germany u diran jirtay arday sidaasi leeg ardayda ay dhigan jirtay waxay raacin jirtay nin diintiisa iyo dhaqankiisa u ilaaliya waa Germany dad muslimnimo maaha galba gal u diranaya galba intuu arday ka qaato Japan buu Germany geysanaya innaga waxa weeyaan diyaadeena muslimnimo waa laba ku siman laakiin isku dhaqan maaha wuxuu doonayaa inuu dhaqankiisa ilaashto innaga ku weynay inta badan dhibaatooyinka weyn waxa ka imanaysa waxa weeyaan waalidkiiba la oranaya jaamacad buu helay waa la dirayaa iskuulka labada daba socda waalidku ma daba socdo dhibta ugu weyn halka ka taagan tahay waxa weeyaan waalidkoon isagu roolkii looga baahnaa buuxinahay ardayda waxa loo baahnaa inay marka la diro la daba socdo iyagii la isku xiro dhaqankooda iyo diintooda loo ilaaliyo la xasuusiyo inay meeshii ka yimaadeen iyo baahida looga qabo cilmi walba nooc walba noqdo marka taasa jirta waxa jirta oo kale oo iyadana raacin lahaa iskuulku wuxuu ardayda ku xiray fursado badan oo jira tusaale yar baan taana doonayaa inaan ka bixiyo imtixaanada qaar lagaaga baahan yahay jaamacadaha adduunyada markaad aplay garaynayso kale meelaha ugu dhoweyd keeli jirta waxaa ka mid ah Ethiopia kale ama markay ugu yaraato Djibouti adigu wadan la aqoonsan yahay iskuulku wuxuu ku guuleystay in imtixaanada qaar oo kale la keeno abaar saddexdeeda laakiin waxaan doonayaa inaan ka bahalayo meeshay doontaba noqoto ama waqooyi ha noqoto ama koonfur oo kaleba ha noqoto tamar darida ee Soomaali dowladaheed oo kale imtixaan yar inay organization yar la hadlaana yiraahdaan war halka ilaa Ethiopia tii karimayne halka noo keena ayaabay dhowr iyo 30 sanood aynu tahli weynay abaarta Ameerikaan ay jirtay 3 sanadoodna waxaanu ku guuleysanay inay organization ku ay iskuulka dhexdiisa noo keenaan imtixaanka SAT oo kale la yiraahdo Ethiopia markii uu wareysay ardaydu ku gashay laakiin mar labaadkii waxaan ku wada galay abaarta taasina waxay u fududaysay arday badan oo imaka ka yimaada inay ku galaan oo ay imtixaanadoodii ay meel kale u doonan lahaayeen intay halka ku galaan ay deedna wixii ay ku qabsanayaan ama jaamacad ay ku apply gareynayaan ku apply gareeyaan markaan soo koobo waqtiguna aad buu yar yahay runtii adigu sidii aan horeba u sheegay haddii aad xaqiiqooyinka ka badan aad raadinayso waxay la tahay inaad iskuulka booqato kale dadka inta badan iskuulka wax ka sheega dad weydiiso kaleeda war iskuulkan ma booqato habeen ma soo saaxatay maybu ku oranaya qofun baa waxay sheegay qofuna waxa wanaagsan runtii inuu isagu maaragtay intuu markaad xaqiiqada doonayso inaad meesheedi u marto soo saaxato iskuulku waa furan yahay sanadka ugu dambeeya kale waan ka shaqeynayaa dad badan baa soo gala saaxaanu ku nirahna wixii jira adigu ogow laakiin halka uu iskuulka inta badan ay yiraahdaan diin baa lagu dhigaa iyo waxyaabaha run ahaantii aanu shantaas roodeen joogay wax lagu dhigaa ma jiraan laakiin inta ugu badan ee ugu badan waxaan inta badan saaraa waalidka oo iyagu markii dayciya ardaydii markay roolkoodii dayaceen ay halka ka soo muuqatay dhaliilo aad u fara badan arday maadaama aan iska hayo inta badan socodkaygu ma yara laakiin haddii aad wax su'aalo kale haysa ama aad doonaysay iskuulka inaad wax badan ka sii ogaato insha allah nambarkayga aadan oo kale aad kala xiriiri doonta ama halkan waan joogaa marka aan dhamayno insha allah assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ha wasi wanaagsan
منهج سكول كلاجري واحد وذين عن تاس إيمانشن جري وحوي المرايكان لكن أدقو منهج مرايكان هو سكول جاري هاي معها وحوي يعني مثلاً حساب تأكله هل سكول بيكس سوقاتين إنجليز تأكله هل سكول بيكس سوقاتين لكن منهج دولدو تياري صي معها ومنهج يجو وطن أو عيدكتان رنتي وحنوي يعني ملها يدنا وباهن إن دولدة يدك وحكرت كيدي ويجان وأي منهج كون تبدأ تدك وحي مودانون منهج منهجك وحبرشون معها منهجك رقم بوسيدا دين بوسيدا وحكلو سيدي كرا مركا منهجك معها مدا ينقو ديار صنع ومدا ينو دياري ها إن سلادة ونرو قول يهاي مع الوح إن مسجدو لي ومسجدا دوين بولي هاي وحكلو أنو مركو قولي سني إن سلادة مركا لعظامو إن وانا لفصحا وانو تكنا مخرب كوكا لكو بدبان عياري تنين مثلاً markii aan ugu joogay baroqtar wax la ilaahadaan ka aha wax kale aan ku guuleysanay inaan niraahno magrib marka la yadaama ku bedan balama ciyaari karo een walaw imma kama indhowey inaan kaloon la hadlayo wixii ugu lahaa dib ay u soo noqotay oo arintii magrib oo kale dib ay u soo wadaan een waana waalidkana inay waa wixii ugu lahaa waalidku aan la socodsiinay laakiin waa arintii aan sheegay lahaa waalidkana aad uga warhayn inta badan Hargeysa wuxuu jiraa 16 km oo kaliya ta 15 meer baad u soconaysa een waxa kale oo doonayay inta badan inaan ku daro ardayda inta badan iskuulka dhigata meel walba way ka yimaadeen runtii ardaygaan imi ka sheegay in lahaa jaamacadda wanaagsan buu galay wqooyi xaga ka mo iman koonfur buu ka yimid muqdisho ka yimid muqdisho kale imtixaanka waa lagu qaada iskuulka lagu galaayo een odayga maxuu ahmed hormud odayga ka bahalka ah ayaa wakiil ka ah oo ku qaada bahalkii gaalkacay arday baan naga la joogtay marka meel badan baa lagu qaada laakiin inta badan dadku ma bahalayaan laakiin taad u baahan tahay inaad adigu marka hore darista waxa weeyaan ilmahaaga halkan ma ku haboontay mise maya taas ma muhiim tu tahay haye asoo koobo ay waqtiga ay nagu baxday free ma aha laakiin xogay scholarship way bixiyaan ardayga aad imtixaankiisa kale uu aad u sareeyo imtixaanka ka qaadan haduu aad u sareeyo way siin karaan een xaga een dharkan iyo markii aniga 3 sano 2 sano ma kuwan ka soo maqnaa dharka oo kale dhar gaar ah hablaa inta badan uga baahnaayeen oo ay oran jireen xidha inamada oo kale markay igiyo kale een isna dirays buu leeyahay markay iskuulku dirays buu leeyahay habluuna dirays bay leeyihiin marka wax kale wax walba kuma gali kartid een waan joogaa meesha marka wax su'aalaha hadii aad haysaan insha Allah okay guys wiilka halkiisoo waa daawateen below ilaa dhamaad hadabo adiga ay daawanaayo qof weyn xikmad la waatay cunugan hadaladiisa maxaa kaga baxay bal qof walba raayigiisa comment ayaa ku aragno waxaanu balanaa muqaalkan muqaalkiisa xiga iyo anaga caafimaad qabna